waxaan marka ugu horeysa uga mahadcelinayaa hay-addan cilmi baarista oo runtii Puntland qiimo weyn ugu fadhida, muddo dheerna soo jirtay, mar walbana u taagan siday cilmi baaris uga samayn lahayd Puntland iyo dalka oo dhan, waxa dadka Soomaaliya danta u ah. Dabcan dan aan la fogurin oo aan la jihayn inta badan waxaa ka soo baxa cawaaqib xumo. Marka ummad meel deggan oo ummaddan noloshan casriga ah ku nool waxay u baahan tahay ummaddaas waxa loogu adeegaya ama meesha loo jihaynayo inay mar walba ay cilmi iyo aqoon iyo cilmi baaris ay ku dhisnaato. Hay-addan waa hay-ad si madax bannaan u shaqaysa, laakiin asad Puntland ah si dhowna dowladda ula shaqaysa inay ka kaabto sidii ay ugala talin lahayd waxyaabaha dadka reer Puntland ay tabayaan iyo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kaleetana u soo gudbisa dareenka dadka iyo waxa ay dareemayaan si ay ugu dhisto qorshayaasha dowladdu ay dadkeeda ugu adeegayso. Dabcan dowladdu waxay inay tahay adeege idinkaa xilka u doortay, waxaana ugu dhowrteen mandate cad oo ah waxa u qabanaysaan oo ku salaysan dastuurka Puntland iyo ka Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Puntland diyaaradiisa inta diyaarsan iyo inta qabyada ah oo ay Puntland mar walba ay u taagan tahay in ay qabyo tirkaas ay qayb ka noqoto hadii la helo. Puntland maadaama sooyaalkaas taariikheed oo muddada dheer soo jiray 22 sano ah iyo ka badan ay leedahay kuma socoto hawadeeda dadka madaxda u ah. Waxay ku socotaa siday u ilaalin lahayd hantida ummaddan ay leeyihiin ee soo jireenka ah iyo wixii ay soo qabsadeen inay ilaaliso iyo wixii ay tabayeen oo u socdeen inay ku hagto oo ugu shaqayso. Dabcan Puntland aragtideeda siyaasadeed way caddahay. 2019-kii markuu dalkan uu ka dhacay burburka iyo dagaalada sokeeye sababay habkii dowladnimada loo maamulayay, dadka reer Puntland waxay goosteen in ay dib dambe ugu dhicin nabarkaasoo kale, waxay goosteen inay dadkooda maamulaan, isna maamulaan Soomaalina ay raadiyaan. Intii ka horreysay Puntland intaan la dhisin, waxay madaxdii Puntland markaa jirtay ay jeclayd iyadoon Puntland la dhismin si gaara in Soomaali intay madal isugu timaado nidaam ay heshiis ku tahay dhisato. Markay aragtay inay suurooba weyday, waxay goosteen inay Puntland ay aasaasaan, maadaama xaaladdaas markii lagu jiray ay ahayd xaalad ay u muuqatay in kol dhow aan laga baxayn oo waqti ay u baahan tahay. Saasaa horta saldhigga Puntland ay ku aasaasantay ah. Laga bilaabo 1998 oo 22 sano laga soo joogo, wax waa ka qalqalloocdeen ama waxyaabo la rabay in laga helo lagama helin duruufo kala duwan oo jiray darteed, laakiin dariiqii markaa la jeexay marna Puntland kama leexan oo ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo nidaam dowladeed oo federaal ku dhisan oo ummaddan u horseeda inay dib dambe iyo burbur ugu dhicin. Dabcan dowladdan ayaa madaxda ka ahay iyadoo kaashanaysa taariikhdaas iyo qoraalladaas iyo hab socodkaas iyo dastuurkaas iyo xeerarka kale u weheliya iyo laamaheeda kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee BRDC ugu horreysa iyo aqoonyahanka kale, waxay ku dadaalaysay in waddadaas intii la kari kara la hayo iyadoo loola dhaqmayo dadka kale aan reer Puntland ahayn, sidii ra'yigaas ay la qaateen markii dambe 2004-tii ee federaalismka ah, waxa ka dhiman ee qabyada ah ay wada shaqayn lahayn. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay si fiican u fahmaan, weliba jiilka soo koraya, dowladdan hawadeedu kuma shaqayn karto, wixii la quman iskama qaadan karto. Dariiq loo jaxay oo dastuur abay mar walba ku socota. Waxaan rajaynayaa marka
dadka maadaama aqoontii korodhay, aqoon kasta oo la rabo in la gaaro hadday reference lahayn meel ay raacayso, waxaa ka dhasha khaladaad badan oo u baahan la saxo. Dabcan arrimahaas waxaan u xusayaa xaaladda dalku maanta ku jiro waa xaalad u baahan dadka waxgaradka ah mar labaad inay dul istaagaan oo aysan ka leexan toobiyihii Puntland ku kallifay inay aasaastaan oo aysan ka leexan toobiyihii ay rabeen inay Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda ku soo celiyaan. Dabcan wixii tegay qiyaamna goobjoog baa u haydeen, inta aan goobjoog u ahaynna dabcan taariikh bay ku haysaa. Laakiin labadii sano hadda u dambeeyey oo xukuumaddan cusub ay jirtay Puntland waxay la soo kulantay caqabado aada u fara badan, iyo dalkii oo dastuurkii Puntland iyo kii Soomaaliyaba uu u muuqda inuu ka leexanayo. Waxay la soo kulantay xilli la goostay in nidaamka federaalisimka meesha laga saaro, waxay la soo kulantay xilli lagu talagalay dalka ciidamadiisa in loo diyaariyo si ka duwan sidii heshiiska lagu ahaa, waxay la soo kulantay xilli adduunyada qaybteed lagu qanciyey habka dowladnimada loo maamulayay ee ahaa in hoos laga soo dhiso oo dalku kor isugu yimaado, ama waxa loo yaqaana building blocka laga tegey oo lagu qanciyey waddamada qaybtooda deeqbixiyaasha ah si Soomaaliya u dhisanto in centerka la dhiso si waxyaabaha briefriga la yiraahdo loo ediyo oo loo soo xareeyo oo ay u ogolaadaan dowladda dhexe inay raacaan. Haddii taas Soomaaliya ay dan moodayso waxay ahayd in laga tashado, laakiin wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn qofkii isku daya in uu ama dad ku qanciyo dhaqaalahaya ama kuwa sidaas dantooda ku jirta ee dowladda uu dhaqaalo uga helo oo uu dalka sidaa u maamulo. Dabcan Puntland oo ilaahay duruuf gaar ah oo ka wanaagsan degaano badan oo Soomaaliya ka jira leh, hadday garan weydo in wixii lagu heshiiyey ay ilaaliso, waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad darro. Dadka mas-uuliyiinta ay markaas haysaas hayaan waxay u muuqanayaan dad aanan fulin wixii laga sugay. Waxaan rabaa inaan aad ugu dheeraan waxa Soomaaliya ka qaldamay oo ka khalloocday oo aan filayo inay maalmo badan u baahan tahay si dad badan oo aanan arki karin xaqiiqada jirta ay u arkaan. Laakiin waxaan aada uga rajeynayaa aqoonyahanka iyo hay-addan cilmi baarista iyo dadka jaamacadaha dhiga iyagu inay intay baaritaan ka sameeyaan dadka ay u sheegaan. Maadaama waqtigeyguna uu yaryahay, waxaan rabaa inaan nuxurada muhiimka ah aan dul istaago si loo ilaaliyo socodka dowladnimada ama dowlad dhiska socodkeeda. Waxaa waayadan saldhigyada ugu muhiimsan ka mid a si dadka Soomaaliyeed isu aamino in nidaamka siyaasiga ah uu noqdo nidaam dimuqraadiya oo mar walba ku yimaada doorasho suuragal ah marxaladaas oo u siqaysa doorashooyinka caalamka laga yaqaan ee qof iyo codka ah oo raacaysa nidaamka dowliga ah ee adduunku u dhaqmo sida loo maamulo doorashooyinka qof iyo codka. Dabcan xilliga Soomaaliya maanta ku jirto oo dhulka badankiisa ama qaybo badan oo weliba gobollada koonfureed u badan ay Al-Shabaab haystaan, iyada oo degaano ka mid a magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ama Soomaaliland leedahay waa goosanay, iyada oo 30 sano khilaafaad hareeyey iyo is-aamin la-aan jirtay, waxaa caqliga saliimka ah uu samaynayaa dal kala maqan in la yidhaahdo doorasho qof iyo codaha ka dhacdo aada bay u adagtay. Maxaa yeelay doorashada qofkii iyo codka ah waxaa saldhig u ah in ay si midaysan uga dhacdo dalka, taasna suuragal ma aysan ahayn. Ma rabo inaan taariikh badan oo doorashooyinka sida la rabay ama danaha laga lahaa in loo maamulo aan dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego qayb ka mid a inay ahayd
in dadka lagu maran habaabiyo in la yidhaahdo qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Dowlado badan oo dimuqraadiyadda lacag badan ku bixiyana ay u arkayeen in ay tahay achievement, khaasatan madaxda markaas ama safiirada dalka u jooga ay u arkayeen inay dowladahoodii u celin karaan inay horumar ka sameeyeen waxyaabihii u joogeen oo ka mid ah xasilinta Soomaaliya iyo nidaamkeeda siyaasadeed dhiskeeda. Runtii arrintaas Puntland si adag ayay uga hortimid iyada oo ku dhisaysa xaqaaiq sax ah iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in hawshaas la qabto. Puntland keligeed maahane, Soomaalida xooggeeda iyo isteedyada kaleeto arrintaas way ka midaysnaayeen inay sidaas u qabsoomi karin. Muddo dheer oo arrintaa lagu kala aragti duwanaa, waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay shir dhusamareebwan oo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen si ay xaaladii jirtay u qiimeeyaan. Shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa in la helo doorasho laysla ogol yahay ayaa u ahaa aasaas ama beyska lagu dhisaayo doorashada xilligeedana ku dhacda, dalkana aan u horseedin qalalaas. Markii la yimid dhusamareeb 2, waxaa ka soo qayb galay madaxdii dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas jiray. Runtii waxaa annaga nagu jirtay yadadiilo, waxaan gelinay waqti aada u fara badan, khaasatan Puntland, inay arrimahaasi ay si sax u qabsoomaan. Meelaha khilaafka aadka uga jiray waxaa ka mid ahaa Jubbaland. Caawa, maadaama ay xarun cilmi baaris tahay, waxaan rabaa waxyaaba badan oo xaqaaiq oo qarsoonaan jira inaan ka warramo. Ay dhici karta dadka qaybtiis inay ka warqabin, dadka qaybtiis inay dhibsadaan. Dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhammaaday 2018-kii shirkii Baydhabo ay ku galeen, waxa ay go'aansadeen in waan ka xumahay 2 dokumentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay, mid uu yahay nidaamka doorashada dalka, midna uu yahay resource sharingka, midna uu yahay barnaamij socday oo la yiraahdo security architecture, habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay. Documentskaas markay dowladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft garaysay, waxaa u soo baxday inay hesho saaxiibo arrinta la fuliya. Waxaa isla markiiba la go'aamiyey in isbeddelkii soo dhowaa Koonfur Galbeed isbeddel laga sameeyo. Saaxiibkay lafta garen ayaa hadda madax ka ah, laakiin waxay ahayd isbeddel dhiig ku daatay. Waxaa ku xigay xaaf oo galmudug ahaa, waxaa aada laysugu dayey waddadaa waddo la mid ah, waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii, waxaa muddo socday khilaaf aada u adag, iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliyay Puntland lay doortay. 26-kii January oo ahaa xafladii caleemasaarka, waxaan goostay maadaama aan ku soo biiray masraxii siyaasadda, aana u jeeday cakirnaanta jirta inaan la imaado weji ay suuragal tahay Soomaalidu in ay mar labaad dib u hadasho oo wixii ka khaldamay ay saxdo oo ay waddo saxiixa marto. Waxaan halka isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii dalka, madaxweynihii, madaxweyneyaashii state-ka markaa jiray, madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray, prime minister-radii dalka soo maray, xildhibaano, wasiiro, iyo cid walba aan isdhihi karno Soomaaliya wax tar bay ka tahay. Annagoo curdin ah oo diyaar garow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxadda leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halka aan isugu yeerno. Runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino. Dadkii meeshaas joogay
qaybtood maanta puntland bay ku sugan tahay, oo waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore cabdiraxmaan faroolan ka xasuustaa dadka intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta. Inta kalena way maqlaysaa goobjooga ka ahayd. Runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku godnayd ee Jubbaland iyo Galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo waxa la doonayay in la saxo. Nasiib wanaag dadkii kulankaas fadhiyay ayaa qaarkood u barkhaanti kici doona. Madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin. Markii la ismari waayey waxaan codsannay inaan lagu kala tegin, laakiin ballan lagu kala tago oo bisha saddexaad ee sannadkaas isla sannadkaas shir kale la isugu yimaado magaalada Garoowe si waxyaabaha mudmadowga ee jira ee loo dhammaystiro. Nasiib wanaag shirkaasi bishii saddexaad ma qabsoomin. Aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyaha la sameeyo darteed wuxuu ku soo idlaaday bishii shanaad in halka uu ka qabsoomo isagoo ku dhammaaday fashal. Taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo. Shirkii dhuusamareeb haddaan ku soo noqdo labo, khilaafkaas oo baaxaddiisu ay kordhay aan ka sheekeynayo hore, waxaa lagu guuleystay in uu ka baxo madaxweyne Xaaf xilkii, ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay. Waxaa la isku dayay Jubbaland in isbeddel weliba xogtu sida ay sheegayso waxma qarsoonee la rabay ciidamo aan Soomaali ahayna ka qayb qaadanayaan in lagu beddelo. Mowqifka Puntland aada buu cadaa. Markii ay fashilantay arrintaas waxaa la isku dayay Jubbaland in la kala jaro oo gobolka Gada laga jaro, oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajendahaas kala qaybinta state-ka Jubbaland. Shirkii dhuusamareeb 2 wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo marka laga tago May 2019 madaxweyne Axmed Uube iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex mara halka iyo anigaba si live ah wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno Jubbaland ee dhuusamareeb. Waxaan yeelna si gaar ah aniga iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mararka qaarkood marka wax qaybta Soomaalida loo fiirina si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen. Waxaan ka codsaday madaxweyne Axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba uu tirsanayo hore, uu furo safxad cusub, uu qaato nabad iyo heshiis, uu madaxweynaha iyo marxaladan maadaama Soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tegay aan ka xisaabtano. Runtii waan uga mahad celinayaa wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan oo aniga aanan markaas garan karin oo isaga haysta uu dareemayo, haddana wuxuu doorbiday inuu taa ka qaato. Madaxweynaha waxaan u caddaynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo, oo aan gacan ku siinayno shaqadaas weliba si hoose si reernimona xataa waa ku darnay diyaar baa unahay inaan kugu darno. Nasiib darro kulankii aan la soo xirayey niyadsimidaas baan ku nimid. Dad badan oo Soomaaliyeena waa dhegaysteen khudbadii ka dhacday dhuusamareeb oo aan ka hadlay. Waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulno wixii horoo tegey, diyaar u nahay inay Soomaali israacdo, u talaasulno madaxweynaha hore u socono. Meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha in uu go'aanka nala qaato wuxuu ku galgashay khudbaddiisii, shirkii oo dhan wuxuu mugdi geliyey heshiiskii, wuxuu markii dambe ku soo gabagabeeyey waxa ula noqon doona baarlamaanka isaga oo dadka u muujinaya inuu qoslayo, laakiin ay ka muuqato caro fara badan
ra-iisul wasaarihii oo aan u malaynayo kolo saddexdii sare ee barkay wada socdeen heshiiskaas dhab buu mooday, dhinacaas ayuu nala qaatay. Intii dambe waxaa ka muuqanaysa inuu diyaar u ahaa dib ha loo raaco khudbadiisiina waxaa ka muuqatay khudbad tasaaluxi ah oo u arko in marxalad cusub la galo. Natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra-iisul wasaarihii xilka looga qaado si sharci darro ah, dikraate ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku-xigeenkii inuu ahaanayo kusime uusan awood iyo xaq u lahayn oo dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya ka hor imaanaysa. Dabcan Puntland way ka hadashay, laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhegaystaan, laakiin wixii ka dambeeya dib uma raacaan. Sida normiska ah dowladaha ay u dhaqmaan diblomaasiyiinta qaybtooda ay garanayaan reaction xoog leh ka muujiyeen internationalku arrintaasi u dhacday, laakiin waxaa jira wax de facto la yiraahdo haddii laga gudbo dowladuhu shale kama hadlaane, maanta iyo berri ka hadlaan. Haddaad sharci darro ku timaadid, haddaad inqilaab samaysid, haddaad dadka laysid, ugu dambeyn adigu aad wax kaa dabaqeeliya weydid, adduunka adigu kula macaamilaya. Anaa wax jira oo dadka siyaasadda baa si fiican u yaqaan. Marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubkaa sameeyey, dowladuhu shaqadooda ma aha boliis dalkan ilaalinayo. Dad kale rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, waa madaxdiisa, waa shacabkiisa oo oranaya maya waa khaldanta wixii aan ku heshiinno maaha. Haddii aad aamustid, aamuskaas baa lagula dhaqmaya. Waxaa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay. Arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si public aan uga hadalnay oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan, haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen. Marka la dhaho habka mucaamilka Puntland oo aan kala saarin waqtigeeda iyadana laga xisaabtami doonaayo, laakiin haddana sharci darradaas iyo ficilkaas raalli kamaanan noqon annaga. Maxaa yeelay waxa aan ilaalinayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn. Haddii la waayona waxa ku xigo indhaheenna horjooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 2019-kii in loo mari doono, dadkanna diyaar u ah marrabaad in uu galo struggle aan wax ku kalli faa'iidaysan jirin. Kii horeeto tabaabasho la-aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay, laakiin maanta qarniga 21-aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay marlabaad ka dhacdo. Shirkaas tuu markuu sidaa kusoo dhammaaday waxaa marlabaad uu isugu yeeray. Shirka waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay, maadaama ay wax dhaceen waxaan annaga codsanay in wixii dhacay wax laga yiraahdo markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. Waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. Kii 3-aad ma aanan tegin, waxaan codsanay damaanaad sax ah oo cid walba og tahay in lala yimaado. Internationalku markay ku guuldareysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsanay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyay tuu siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. Muddadaa kadib markay taasi dhacday wuxuu codsaday, waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego, marar badanaa waxaa maqashaan Puntland waxay diiday in garow la yimaado. Wuxuu codsaday axmedowdow halka jooga inuu halka yimaado. Dowladdan waxay aada u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah oo runtii inay xoqxoqdo ay aada u jeceshahay, taasoo dadka aan dani ugu jirin. Qof mas-uul ah
oo marxaladan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og soddonkii la sonaal soo dhaafay wixii dhacay, runtii waa nasiib dar. Waxaa halkaa ka soo baxday in la yidhaahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman daarooda garow way ku soo shirayaan, iyagaa waxooda xallisanaya. Runtii waxna qabta ma ahayn. Wax Soomaali ay wada leedahay in la yidhaahdo annaga keligiinaan ka wada hadleyna, maxaa yeelay debinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey dhuusamareeb markaan joogno saddexdeena keliya nala faqay, annagoo moodeyna inaan xal u helayno. Marka hadde mari dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacsnoo yeelata. Waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto, inay Muqdisho noqoto. Waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyadaani wada khusaysay dhan ay goobjoog ku yihiin. Waxaan nidhi waa inay Muqdisho u noqdaa. Dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic. Waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inayd baan filay September 2020 baan xamar ka degnay, iyadoo magaalada xamar iyo dadka deegaanka jooga ay qarka u saaranta inay qarxdo, iyagoo fahmay dowladda tan inay doorasho rabin ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajuub ay ku joogto. Magaalada oo dhan oo cabursan oo mid la hadlay uusan jirin ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco, baan ka degnay Ilaahay mahadiis dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka, arka hadday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay, xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto, iyagoo ka raba baaqsadaan. Waxay u noqotay faraj imaanshaheenni, waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen. Markaan u tagnay wuxuu yidhi waxaan rabaa labadiinna maadaama igu diideen garowga saddexdeena keliya shireen, nimankii kaleoo saaxiibadeen ahaydna wuxuu yidhi ha imaanina xamaro maxaad banaankeeda jira. Anigu intaan hal ka tegin waa la hadlay, maxayna qoorqoor baan la hadlay, waaraan la hadlay, waara alle markaa xamar ku sugnaa, lafta gareen baan la hadlay. Waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan, waxaan ka codsaday xamar markaan tagnay inay nuugu yimaadaan. Waxay yiraahdeen annagu iskama imaan karna, hadduu madaxweynaha imaada yiraahdo waa imaanayna. Kulankii ugu horreeyay aan isku aragnay oo dadka qaybtiisa inay ilaawsan yihiin baabinici karta waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore, maalintaan tagnay, maalintii ku xigta habeenkeedii, annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey Twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah. Shirkaas maanu tegin maxaa yeelay heshiisku maan ahayn, annagu waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhaahdo umaan imaan halka. Waxaan u nimid sida mar walba lagu celcelinayo heshiis wadajir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kamida ka ah ay u siman yihiin. Markii aan aragnay inuusan soo socon, waxaan la furnay consultation hay-adihii dowliga ahaa, mujtamacii dowliga meesha joogay, iyo siyaasiyiintii kaleetay xamar ku sugnay. Dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulanay musharaxiintii xilka u taagnayd ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo markaas Xasan Sheekh uun keliya uu ku joogay. Dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulanay baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaan la kulanay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose, waxaan la kulanay safaaradaha jooga. Waxay soo dedejisay taas breshar ah in loo yeero madaxdii kaleet. Dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado. Waxaan rabaa inaan hadalkeena hadduu gadaal baa uga noqonayaa waa tanaasulaa buu yidhi, inuusan talaasulin baan rabaa inaan ii sheego, oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa lala dhaco oo ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynin, aakhirka waxa weeye isagu unbaa dib u soo noqonaya.
waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan babliga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayna, waxaan rabaa inuu isagu declare garayo dhowa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti ii ahayd ani. Caasimadii magaalo madaxdii Soomaaliya haddaan nimid, oo safaaradihii dalka ay joogaan, oo dadkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weli waa la isxaantay oo hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah. Ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Maxaa taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysanaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anigu hadda waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday, waxaan mooday wiilashii aan aqaanayo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaas. War ciidanku soo ciidankaan aqaanin maaha, beelbeesha ahaayo see wax u jira maya. Waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlaya 10 qof oo wax diidiidan waad arkteen baan umaleynaa media. Aan runtii waxay la noqotay wax mucjisa oo aan sax ahayn. Mar labaad, waxay nagu kaliftay inaan idhaahno war walaalow dadkan khatar ha gelin. Anigi axmedow waxaan idhi war ma doorashaa rabta? Haddaba wuxuu dhaawaa ay khiyaabeen, ma doorashaa rabta? Annagaa ku doorneyna walaalow balgal. Haddaad bahasa ugu bogtid, annagaaba ku dhiseyna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawood isoo wacay, wuxuu yidhi 17 September ma ogolaadeene, markaa ay tiri waa ku dhisaayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi haddaa waddo sax la timid, haddaan ku leeyahay waa maxaa mushkilo ku jirta hadii lagu dhiso. Laakiin markaasna waxaan ku lahaa war processka iyo doorashadaada iyo kambeynkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jira oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay process. Ama kambeynkaaga iyo xudxudashadaada iyo waxa isku xirxiraysa, dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladaas. Madaxda kale markaan aragnay, waxaan ku niyadda ugu dejinay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keenay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ee joogtay xilligaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii waa u diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, cabdi qayb diid iyo mawsuud ay qabsadeen, iyagoo dhahaya daarood baatee ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maayo. Waa u diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaale isuura, waxaan ku niri war doorashadan doorasho qof iyo cod lagama gaaro. Doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhigay in wax laga bedbedelo, maxaa rabtaa inaad ka bedeshaan? Marka wuxuu yidhi, waxaan ki rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in gedo doorasho lagu qabto. Waan axmedow ku hadlayn karin Kismaayo. Waxaan idhi, hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye, iyo middii taa ka horreysay oo 2016 ahayd baa la yidhi 400 laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006 iyo hanaankii lagu galay 2016. Intaa markii si la isugu raaco, waxaan kala shaawurnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aada ugu deganaayeen ah in xisbiyo lagu galo, ayaan waxaan nidhi, haddaa xisbiyo idinkuna aadaan, xisbiyo ee doorashada dadba isma gelayso.
xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toosa la aado idinkuna ka tanaasula negotiationkaas inta badan anigaa gelaay dhinacyada u kala dabqaaday heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalki aan la wadaagayn oo laysla qaatay buu ahaa khudbadiisii baarlamaanka wuxuu yidhi siciid baa qorqortay iyadana waa nasiib darro kale bahashii hal bil aan u fadhinay xamar si loo sharciyeeyo madaxweynaha iyo cabdixaaji isma salaami jirin ismana arki jirin mana ogolayn inay labada aqal isu yimaadaan waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto waxaan ugu tegay cabdixaaji gurigiisa isaga iyo labadiisa ku xigeen waxaan ka codsaday wax kastoo jiro hore inay liqaan maanta soomaali u hiiliyaan heshiiskan ay wax ka ansixiyaan labada aqal oo isdiidanaana ay is-ogolaadaan mursal baan la hadlay iyo waa isla qaatay bacda shida wataca waxaa halkaa ka soo baxday niyadsamaan dadka soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan kulamada gaarka aan yeelanay isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu doomarabaad ku soo noqdo oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag waddaniyiina oo meel walba u joogo oo ay ku jirto Puntland waxaan ku eray xirfad iyo xeeladaada de haddaad adeegsanaysa waa hawl adigu ku taal laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay haddaa intaad processkaas martid xeeladaada iyo xooggaaga ani xoog kugulama talinaaye aada wax ku qaadaysa ani ilama ahaa inaa soomaali xoog ku qaadaysa garashadeeda laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto waa kuu furanta mar allaaliye markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xeeladii la sheegaya soo baxay guddiyadii la magacaabaa waxaa ka soo baxay qaylo waxaa kaloo ka soo baxay gado ayaantii markaan tagnay laba maalmood ka bacda in ciidano kale horna loo diro waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax layska madmadoobeeyey maxaa yeelay hadduu heshiiska daraynaayo siciid baa iska qorqortay ma dhaheen heshiisku warqad layska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo un bay kriteriyadii lagu heshiiyey habkii dadka loo xuli lahaa wixii oo dhan buu hareer maray markii aan kala hadlinay oo nidhi war sida tan wax laga bedelo wuxuu diiday in laysu yimaado wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay sideedii qof soo dirsan annaga niyad wanaagii markii ugu horreysay afartii ugu horreysay waan magacaabay afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintaha ay annaga nafarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa broses saxa aan khiyaanay oo guddiyada soo baxay ee noqdeen niisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag waddaniyiin iyo wax kaloo aanan garanayn runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aada u adagtay waxaan rabaa inaan inii sheego kulanka la hadalka isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyaddiisa xumaynaya inaan sheegaan aada u diidana oo aan ogahay si u dhacaan maxaa yeele nin weyn haddaa taa dameel soo istaagto aa xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamusid waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayadan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaara keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu ordaa ani ilaa hadda waxaan fahmi laha ay ka mid tahay propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay ragga mas-uuliyiinta xamar ka mid a mid ka mid aan weydiiyo waxaan idhi war xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa wuxuu yidhi al-shabaab dalkay ku xukunta
oo sida al-shabaab haddaad noqotaan maxay taa waxaad raadinaysaa? ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraay ummadda caqliga saliimka ana diyaar uma ah, nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso. runtii waxaa ka soo baxay aragti aada u adag. markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay, waxaan codsannay in shir kale laysugu yimaado. waa diideen. waxaa soo martay 7-dii bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partners Forum oo xamar ka dhaca, ayaan waxaan isnin waa fursade shirkaasaana lagu casumay. markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nin shirkaas aan isugu nimaano si aan ugu lafagurno, waxaa jira dowladdii way joojisay, waxay tiraahdaa ha imaanin. internationalkuna si fiican bay ogyihiin, habeenkii annagoo xirxiran baa laysoo hadlay. madaxweyne axmed qoorqoor oo xamar joogeen waxaa la yidhi intaad xamar ka tagtid oo galmudug tagtid suumka ka soo gal. hadda xamar uu joogaa suumka meel kastaa laga geli karaa. waxaa la yidhi xagga tag oo suumka xagga soo gal, annagana ha imaanina. waa iska aamusna waxaan idhaha waxaa khilaaf ilaa wix kasta haddaa ka hesha khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiya oranayaane. bal hadday khilaaf dhalayso kaadi badana waa loogu golbadayaa baa la yidhi. bal iyadana aan dhowrno. ra-iisul wasaariya halka yimid oo la soo diray. intuusan imaan markay taas dhacday baan idhi qoorqooro haddaa xamar isku arki weyne adiga garow igu imo. madaxdu waa maqlaysaa been haddaan ka sheegayo. markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay, waxaa la yidhi baaqo annagaa tegeyna. ra-iisul wasaariya halka yimid. ra-iisul wasaaraha qoorqoor ma uusan imaan anaa imaanaya buu yidhi isaguna ha baaqdo. halka markuu yimaadana habeenkii ugu horreysay wuxuu yidhaha 8 qof aan rabaa inaan kaa qaato oo diyaaradda la raaco. wax kale ma ka hadlaysaa maya. markaad 8 isiisid kabacdi aan ka wada hadlay. waxaan ihi 8 hadda diyaarad kula raacda anigu hadda ma hayo. wixii dambe oo dhacay aanu ka hadli maayo halkaas hadda idinkaa goob joog ahaa ilaata. halkaas marka ay marayso waxaan mar labaad aada looga shaqeeyey in la xalliyo. halka waxaa yimid internationalka dad aada u fara badanaa yimid. waxaan nidhi waa yahay madmadow baa jira, waxbaan tabanaynaa. haddaan wax tabanayno inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha lays dhegaysto. xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah, ha lays arko, ceeb maaha mugta. war aan saragno, soomaaliya wada joognaa, meel kale wada joogna. internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii uu yidhi arki maayo hadday 8 keenin oo bahash isjiijiidantay oo internationalkii kusoo urortay horta 8 keen iyo horta shirka qabo, isagu ma tanaasulu jireen sideenu aan tanaasulno. waxay yidhi annagaa tanaasulna 8 baa haddana sheegnay. waxaan yidhi shirka haddana xamra lagu qabto. wuxuu yidhi xamar laguma qabanayo. xaggee lagu qabanayo marka? markaan nidhi xamar ha lagu qabto oo 8 soo saarnay buu isagoo waxba na ogeysiin wuxuu yidhi dhuusamareeb iyo bisha meeqay ahayd 15 maaqa waxay ahayd dhuusamareeb baan u qabanaa shirka oo la tashi uuna la gelin. waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda dhuusamareeb ay ku sugan tahay amni, waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay dhuusamareeb inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo mar labaad haddana aan tagno. kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay, laakiin kan la yidhaahda imow ka war oo la leeyahay 10 kilometer loo jiraa madaxda ila socotay dadkii ila socday ka war qabee tensionku wuxuu ahaay iyo ciidamadii nala socday. markaan meesha tagnay waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslayay anu hadda mas tafaasiilaynaye inaan waxba dhicin loo malaynayo. marka tolob waxaan isiri wax oon ulakac loo tuuray maahayd waxa kan wax ka badane ilaa ma ogtahay waa inuu jiraa hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension security iyo diyaar garow. ilaana saacidaa kamid dadkii la socday ka warramaya dhuu mararka qaarkood
waxa la yidhi classification waxaa la sheegaa 30 sano kadib, laakiin soomaali haddaana wii ka bacdi inaan sheegno we can't. Waxa aan aragnay waa in la sheegaa, lagama aamusi karo. Shirkii dhuusamareeb la isugu yimid, haddana markaan aragnay tensionka dadka soomaalida haysta iyo waxa aan ka baqayna mar labaad inay soomaaliya ka dhacaan iyo kala taagnaanta jirta iyo anoo og siduu u fakerayo ah inuu dalka xoog ku qabto siday la tahay, mar labaad waxaan goostay mar haddaan imid issueskii kale waa iska dhignay. Saddex issue waa lagu soo reebay, saddexdaa issue inaan kala soo noqon iyadoon xal laga gaarin. Labada issue laba ka mid ah dadkii ka tabanayay xamar bay joogaan in laga xajooda yahay waa u diiday. Waxaa ila haddii dadki kala diideen de keliga uma doodi kartid. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo halkaas. Waxaad ogtihiin halka waxaan ku qabannay heritage oo xilligaas inaan annaga hoosti garayno runtii markii ugu horreysa Soomaaliya lagu qabtanay tahay cadadka dadka imaan kara Soomaaliya markii laad madaxa Soomaaliya imaanaysan aan garan karo culayska ay la imaan karto. Waxaan ka doorbiday inay halkaas fursad ku jirto dadka Soomaaliya isku arki karaan mar labaad wixii khaldamay lagu sixi karo aysan ka duwanayn go'aankii aan qaadanay 26 January 2019. Runtii waxaan dowlad ahaan mishinada awoodda dowladda oo leedahay dhan u jihaynay in shirkaas uu qabsoomo muddo yar weliba iyagoo nagu wargeliyay sidii la rabay inuu qabsoomo. Waxaan uga mahadcelinayaa bulshada reer Puntland iyo dowladdoodaba inay si sharaf iyo karaamo leh ay shirkaas u qabteen. Waxaa halka yimid dhammaan madaxdii Soomaaliyeed marka laga tago madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhowr qof oo cudurdaar ku maqnaa labada state ka mid ah waxay noqotay fursad lagu wada. Waxaan qirayaa maanta madaxda halka timidna ay qiraysaa nimanka madaxweynayaasha hore ahaa iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo musharixiintu in ay muujiyeen dabacsanaan iyo inay muujiyeen wax walba oo jira in la xaliyo inay diyaar u yihiin. Waxaan halka ka dhacay shirarka caadiga ah marka laga tago iyo gaargaarka ah shir ay isugu yimaadeen dadkii dowladda matalayay oo ahaa 3 maamul goboleed, prime minister ku-xigeenka iyo labada speaker iyo madaxdii u tartamaysa xilka madaxweynenimada. Waxaana weheliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Farool. Intaas waxay gar dhigteen inay u baahan yihiin maadaama si doorasho u galaan inay helaan process furan. Tala kuma haysano, walow aan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno, laakiin kuma haysano. Waxaan rabnaa qodobada mugdiga iyo shakiga nagaga jira ina laga shaafiyo. Shirkii labaad wuxuu ahaa intii dowladda mataleysa gaar isugu nimid. Waxaa noo muuqatay inay gar tahay doodoodu inaan ka jawaabno. Waxaa soo baxday jawaabta annaga aan siino inay kaafi ku ahayd, iyadoo ay 3 maamul dowladahii xubnaha ka joogaan, labada speaker joogto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka joogo. Waxaa halkaa ka soo baxday inaysan ilaa maxamed cabdullaahi farmaajo lasoo qanciyo maahan inay tala kale jirin. Waxaan halka ka dirnay speakerka aqalka hoose, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne qoor inay tala ka keenaan. Xaggu ugu tegey meeshaan tala ka sugaynay madaxda halka waxay joogeen wax laba way ku dhow, inna shirkaas socday, inna hawshaas u joogeen. Ergada markii la dirana waxay dhaheen inta ergada noo imaanayso waa sugeyna. Culayska ay leedahay la garan karo in annagana noo leedahay iyagana u leedahay in laba wiik dad mas-uuliyiin oo protocolka ay leeyihin u baahan yihin aad maraynaysaan inay marti noo ahaadaan. Sidaan u sugeynay inuu maalinta jimcada ah jimcay ku beegnayd baan filaynaa noo yimaada. Habeenkaas xaflad baa Puntland lahayd, waxaa ii timid fariin ah inuusan imaan karin duruufo jira awood. Isaga maana wada hadal, laakiin waxaan iri shaqadii loo diray hadduu soo qabanaa imaanshaha ma aha
caawa xafladeeda muhiim ahane biriba hanoo yimaada ama fariin kale oo saxa noo soo diro. Isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay waxaa la qabtay press conference lagu caddaynayo in doorasho la aaday dalkii. Meeshaan sugeynay jawaab. Shirka markaan ka soo baxnay waan warkaas maqlay. Waxaa la yidhi kliibka waa la hayaa laakiin lama sii deynaa ilaa biri. Maxaa loo hayaa waa yahay. Maalinta ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimada in dalkii doorasho aaday. Meeshaan talada sugeynay. Farsamooyinka doorashada dalka socda horta saasay u ekahay. Markay taas dhacday ayaa inaysa soconayn la arkay ayaa shirka dhuusamareeb dhashay. Laakiin ku talagalku wuxuu ahaa waxaa la yidhi labadaasna iska maqnaadaan, saddexda kalaa la qabanayaa, iyagaa imaan doona. Hadday imaan waayaan war ma hayaan xoogaa lagu keenaa wararka aan helayn. Weli annaga riya u haysanaa waxa waddanka ka socda. Shirkii dhuusamareeb baa yimid ku noqon maayo waa aniga ka sheekeeyey. Markii gada la soo gaaray ayuu dhaqaaqi waayay shirkii guddiya aan kula saaray. Madaxweynaha u tagaaday gada maxaa kartaa iisha waan kaala shaqeeyay. Markaan maalin iyo ziyaado nerfska ahay waxaan qabtay gan waayo aan arkay hadda inaa cid kale u maqan aysan jirin ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa washo. Waxaa ila gedo waxaa ka rabsaday iisha. Waxaa soo baxday in uu gedo inuu isaga maamulo ay rabto. Waxaa iri waayahay adiga maamul laakiin formalo horta waxaa iri gedo reerka ka dhalatay maanta waxba qaranaa ma reexaan waxay rabaa inay ka go'aan Jubbaland mayuu yiri anna ma rabo iyagana ma rabaan. Maxaa rabtaan marka inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa? Waxaan iri waayahay formalo aan aad ku maamuli kartid gadana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakaro maxay kula tahay buu yiri. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey qalin iyo warqad ma haysan wax ka soo shaqeynaya markaa arkayna waxay cakiran yihiin. Waxaa iri gado dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo axmedooba taagnaa horta dib u heshiisiin maamulka hala soo celiyo ciidanka hala saar waa process dheer isagana oo dee I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay laba aan kala saarno garbahaaray in fikraddaas markaa halka joogna waa la develop gareynaya garbahaaray ishu iyo gado ishu. Waxaa idhi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysa awal la ogeyn waxaa idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jiraan Jubbaland ay ku jiraan arrintaa ka war. Waxaan qaadanaynaa waan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo lagana bilaabo garbahaari maadaama doorashadu socoto oo garbahaarayna aysan ka dib dhici karin doorashada kale hata caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah garbahaaray waa lagu dhammayn karaa si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday. Kii hore axmed oo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba etoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagaa kaa la soo celiyo iskaasa sharciga iyaguna kan wata labadaba ha laga qaado mid communitygu ay isku raacsiyeen intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqon. Mubti hore waa la fiicnaatay waayahay buu yidhi. Waxaa ihi shaqadaas ma ku shaqeeyaayo raalli ma ka tahay buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay mareexaankii joogay dhuusamareeb madaxweyne ku-xigeenkii wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay qoorqoor, waxaan ku yiri arrintan waa ay mudatay saanaan rabaa inaan u galo xeer kale ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah ma ku waxaad gudbi kara. Waxaa yiri farsamo kale aan galayaay waxay dheer haddaa wax xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii waan u yeeray qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay axmedow u hiiliyo oo waxaan ku yiri eedda hanoo dambaysa hadda aan wax xalin
wadada aanan arkaa in wax lagu xallin karin maxay ila tahay runtii raggu aba ku kala qaybsanaada laakiin si unonomous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican waana kula qaadan waxaan yidhi inaa ila qaadateen madaxweynaha utago u sheegay anaa ballanta xataa usoo qabtay waxaan madaxweynenimo inaan iyaga arkayna u sheegay iyagana arag baayo intaa kuma ekaane waxaan la hadlay cabdirashiid janab oo jooga bolada xaawo waxaan ku yidhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina xukumayeen oo xoogdin laga saaray waa ogah laakiin waxa kaa maqan haddaad xoog ku soo ceysan kartidna waa wax la gartay haddaad xoog ku ceysan karna xeelad baa lagu ceysadaaya niba bahasha siyaasad baan ku dhiganaynaaye ciidamadan iyo waxa kan dad daba inay naga dhintaan muhiim ahane ka daaye ra'yi siyaasadeed baan wadnaaya waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaad nala qaadisid waayo axmedowba waa madaxii jubbaland laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagan tahay reer gudo oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxay oo khatarteeda leh ma garatay oo ishaysta madaxweynaha waa u sheegay waxaa wax ishaysta haddii aad dhihi lahayd ogaadeen meesha mubi jooga gedo waxa isku haysta waa raaskaagii dagaalka dhacay dadka effectigareey waa iyaga iyagii isagiina waa la hadlay waxaan kaloo la hadlay madax kale oo axmedowba la socotay oo fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo gobernarkii gedo axmedowba dowladda jubbaland u ah oo meesha jooga kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan markii isagu aqbalay waxaan u tegay axmedowbe waxaan ku yidhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay adigii raggaaga inaan liqdaanaan raba tan inaa nala qaadataan anoo keligay ah aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee puntland baan uda tagnay wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan dadkii aad ay khusaysan aada la hadashay sida aad sheegaysid oo cabdirashiid waa u sheegay culayska aad ku haystana qayb anaa kaa dejiya dadka waa engage garay wuxuu yidhi waxba kama qabo habeenkii waxaan ku seexanay beri subax shirku inuu beri dhammaanayo oo la saxiixayo draft gudiyaan saaray farsamo ah waxaa la diyaarinayo subaxnimo maalintaas waxaa in la qorshuu ahaa in la diyaariyo communique subaxdii markaan imid buu aniga iyo axmed qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa waa u tagnay wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto nimankii gada jiray reetolkay ahaa qorshahaas ma ogola warqad axmedowba saxiixay ama wasiirkiisu ma qaadanayaa maxay waxaan ku yidhi madaxweyne shalay reer gado intay ninkaana xukumi jiro mudday dowladda ka tirsanaayeen oo ad qayli kama jiri jirin qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco mayu yidhi waxaan u baahannahay inaan labawi ka bacdi isku soo noqono waxaan ku yidhi amay taas suuragal ahay markaan arkay inay kala taagtaagan tahay ra-iisul wasaare aan la joogo waxaan yidhi bal halkaan nagu hakiya annagu aan shir aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo axmed qoorqoor aan meelba fadhiisannay waxaan ku yidhi arrintan xal bay u baahan tahay anu horta waxaa yidhi madaxweynuhu xujo maahane ani waxaa isoo baxday heshiiska in la saxiix maro laakiin intii aan wadi karnaan wadayno axmed aada buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad galmudug shir laysugu yimid inuu burburo runtii waana bainful maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay waxaan yidhi dadaal intaan wadi karnaan wadayno subaxdii tobankii meelahaas ahay ilaa habeenkii dambe aroortii labadii miya mise kowdii aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancinno madaxweynaha ana waxaan yidhi axmed waan isku dayay inaan qanciyo adiguna madaxweynihi soo qani dadaal badan baan sameynay mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan wax kale ma jiraan buu yidhi axmedowba shirkaas intuu neerfs ku noqday buu yidhi war an iska kayfasa haddii de ninkii loo telinayaa aan hayo maanta dhan ninkaa isku warwareegaya meeshan oo ku caajisaya meediyaha waad aragtay maamulana shirku ka carooday baa la yidhi ma aysan jirin waxaa dheeraada timeka
markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno isku daynay madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada garbahaare maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaato inaa aniga maamulo maahan cid kale maamulo siri luqad saasa shirkiina qoorqoor waa iska kala tagnay gurigu igu yimid habeenkii anigu disappointed baaba noqday wuxuu yiri nio waxaan rabaa inaan shirkii la badbaaday sidoo lagu kala tegin maxaan kula qabtaa yidhi axmed madow ilaahad buu yidhi waa isfraacnay axmedow waan u tagnay waxaan ku yidhi waxaanaa jiree maxaa talaa wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenuu yidhi gado jubbaland ma aha waxba kama qabo yidhi cidduu rabo hau magacaabo madaxweynaha warqadaha soo diro inuu isaga maamulkiisa si muaqada uu u maamulaayo hadday jubbaland ka tirsan tahay wixii ugu yaraa oo aan aqbali karin waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nomina annaga aan soo selecti garaynin ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah ku soo bixin oo dee sida golayaasha deegaanka loo sameeyo oo cid kala keentay weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne cabdullaahi looyalka u ahay gudaha joogay anigu xataa mar hoos waa ula hadlo waxaan ku yihi war ninka imaanaya adiga keensaan ina xataa haddii wili aa rabti inaa maamusha foormalada aan raacno ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh dowladda dhexaa magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxay guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo waxaa u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo habeenkii marka axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen weliba madaxweynaha hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadka ay muujiyeen meeshiiba inay shaqeyna soo baxay maxaa yeelay niman daaruuda iyo nin marti loo yahay unbaa la ordahay gado keliya si waxa leeyahay horta dalka la rabo laleeyahay hala xaliyo dadka ay sheegayaan garbahaareya xalin weyn inaa ogaataan araba wuxuu yidhi waa tagaay madaxweynaha hadduu yidhi waa tagaya anagu faraq kuma dhigi karnee markaasu haddana wuxuu damcay sida loo tegaa inaa annaga la qaadno warmatiyood la soo saarno waxaan ihi haddee waxaan dhahna annaga ma garnayn inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaadii marka waxaa tidhaahdaa wadahadalaa socda shir dambaa laysugu soo noqonayaa nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadla wuxuu ku wareega waa la sheegaya u aragta cajaa'ibka adduunka maalin waxbaa la arkayaa dubba adiga habeenka dhawaaqay gabdhaha hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi waxaan wax dhiiqday aadaanka hore isu ka ekeen markuu dubbo dhawaaqaas ballanta noqotaa la yidhi saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn mordo dhawaaq la istaagay masaa'ibka soo baxay habeenkii waad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray madaxweynihiina waa tegay intii uu joogay waxaan ku yidhi war madaxweyne soo ma ogi 8 February inay soo dhowdahay oo deadline-kii doorashadaad uu soo dhow yahay maxaa dhacaa buu yidhi waxaan idhi soo ma haboona inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro process-ka uu socdo warqadii xasan sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso qor warqadii xataa koobiyan wata anagoo ajendaheena ugu jirta lamasa gaarin gadaa garbahareya dhaaf weyn warqadaana qor horta warqadii iyo markuu maqlay iyo 8 February oo wuxuu yidhaahday anigu waxaan isleeyahay danigayga soo waxaaba ku dhalisay inuu tago 8 February inuu bruuf gareeyo inay 8 February wax dhaha jirin wuxuu igu yihi 8 February wax dhaha ma jirto dastuurka io ogol waxaan dastuurka intee kaa ogolyahay baarlamaankaba midka bedel midka muxuu ahaa inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga orada meel hadda iska manaanaanays ma jirte kusimo waa okay laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya hadda inaad dhahdid shuruucay ansixinayaana ceeb weeye dowladnimada ceeb ku tahay afnagaada weeye adiguna suuragal maaha intii xashan siik gartay ma garan weyday intaa samee waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay waa tuu baarlamaanka yidhi siciida waxaan iska qurqurin jiray
أنا جي واحد أزلي هاي إن كان مرة لو حجينا هاي وضارود اللي مرنا اللي ليه هاي دي ما بقول بس كوه الرئي وينابتي هنا رول كا غات ساس وده يدا يدا كوه حجرت كي يسمى ده عمر كي لا سوى الله ما رحت اللي ليه هاي ورماندو سما هالي ملك كل تجي ساكتلين وحن يصير بلين تكران كا قاعد ده وهاد تجي سديد دي مركي لاف ومال الله إسكا مكان توش غادي إسكا صعد ويسوى waa wada hadalna haye sideedii maxaa dhacay waxa uu dhahay haye ah sideedii waa u jeeday inay waxba dhicinay ama niman rag ah hordaan oo markoo sidoodi ka caamayro gidaarada ka daqtay xayaaf gale tabay gudub markii wax dhaceen shalay miyam sadda oo soo wacay wuxuu dhii waxa ay tiray nimankii haway gidaarada ka soo laan wax soo daatay maartu yiri حير ما يمارك أي ده ماذا عنه دبابات كفتنا ما بوجينا هرتا قرقر كان الشيء جاي أنا وحنا كم مغلب ما لين يري قل مدوي على خيال ودقال كسر قدي إلا جيين وهم مغلب قابط الصدح هذا كده دقال لمن وحير نقطة الجير كده حصل هرتا أنا ساس أنا أكود قريزان على ربه هرم عادي يو قرقر مالك لو كده دقال لمن أني جاي وار ريسيرش قري وراح أعيد إنك أنت اللي إجيه وحال ليش يا جاي إذا ماذا تركضوا تابري يكوا وحاول إيش كده الدور عيدا هدا أني جاي شيء هذا كان حنا تربضا والدبابات وته هدا هل ما لين شباب كم قالي وده أفجوا يحمر إيش كده واحد عنده هروة لما تيجي كرو ورقرقر كان هدا يدك وحق ما نايان جدتك معي فروة نمن مهلي كجيران إذا أرق oo ane hadu wax lagu akhriyo ma garanay hadu awl wax la soo saas biye ila karto dadka reer bundland saas dhahan laakiin ogaada Soomaali Soomaadan taqaanima ila al shabaab si ka dhigto wal arbi Soomaali Soomaa in isqirxiyaan oo dadka qeyb raacan niman kan aniga sida loo toobare shaki weyn ay jiray marka waxna xariisa oo ilayhi majrus horta dalka meesha ku socdo waxaan rabaa inaan si fiican u fahamta dadk waxa xun loo ma sheego balad laakiin waa qarsan weyn runa aan sheegay maxaa yeelay hadaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo ka dhaco oo qabaail isu laayo oo xoog la isu sheegto oo dalka dabaabad la jirsiyo annaga dambiilayaan noqonayna nimanka internationalka hadda dhahay 17 September hal ixtiraam 17 September alam taras u dhaafta 19 February la ka dambaysay habeenkii markaan doodeen wuxuu dhahay in dacade oo aniga waxa ka yirsiiyay hadda aan garaneyn ilaa maanta runta iska sheegayay ayaantii horna wuxuu yiri ad sabab ku tukaneena maalintii dhawayd waxbuu sheegay labada marba waxba dhacay ani ay doono cid u shaqeyna laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku yiri bal dal jirka dahsoo ninka wuxuu rabaa hadho cid ka yirsiisay ilaa madaxdi intay hadashay hadday dhihilay dawlad ma jirto madaxdu waa hadlay maalintii ka horreysay meeshii marayeen waxay lahaayeen mudaharaad biis fulan rabnaa mid nabadeedaa rabnaa ninkan wuxuu yiri haddaaba samaysay gartay kii maalinimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii saddexdii sano iyo barka ra-iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankiisa ululaaya xabadda lagala daalay maxaa ku fasiraysaa wuxuu yiri ciddii sharciga ka hor timaada tallaaba laga qaaday horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kulla arwa iga geysanya intaan hubo laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa idinkaa ka jawaabi doona maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla xumaantana dadka gacanta ka qabta maaha nin ku dhiirada wax cerib dameedkeeda uusan garanayn runta markaa inii sheego waxaa hadda xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo horle iyo qaxorle dadku waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan gudin yahay ima goysin haddaan gobolkii kugu jirin baa la yiriyo madaxweynaha kuwa degaankiina garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan rabaan dadka qabyaaladaha u kala saarinina dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya
dadaalka aan ku bixinay inuu dagaal dhicin oo dadku waxay heshiisku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii welwalka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara waxba la qarin maaye, magaaladii xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa war ummad taror ku jirta, ma al-shabaab aan ka baqnaa mise filo soomaali aan ka baqnaa? Horta reyalitiga aan ii sheegaa maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanayo iyo midda al-shabaab sakeeyaa deerta wax difference u dhexeeya. Maalin walba waxaan ku jirnaa treb, dadka soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka soomaaliya madax ka noqdo oo Sheikh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo baladweyne aadi rabay laga horstaagay, maantana iyagoo hoteel jooga lagu xabadeeyey, ra-iisul wasaarihii u shaqeyn anaa madhaxas waxa dhihi jiray ra-iisul wasaaruhu muxuu u hadli la-aya wixii jira u sheegi waay soo waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nima ya waxa dhihi jiray muu wax caddeeyo halku markuu yimid raggii kale waxa leey muu hadlo war ninkaa iska daayana marka waxbaa jiree sababtoo haddaanan wax ilaahay waxaan xishoonin hadduu ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeda leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi karo maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan iyagoo iskala saarin diktatoori inay kuga yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan. Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh ciidamadaydu yiri hadda tii u dambeysay wallahi inaana been ka sheegin wuxuu yidhi garow hala yimaada ma imaanaysaan la feehnaa uga baqnaba wuxuu yidhi dhuusamareeb dhuusamareeb haddaa ka ninooda xabadaa ka dhacay may anaa awa waxba kama dhacayaa lagu dhahay. I don't know cidduu og yahay macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo SWIMA uu ku haya wadamadooda waxay u qoraaciga jirta lakin ani waxaan ii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku mateli karin anigu aadima habraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay ninka daarood maxaa laga rabaa war ninkan daarood ana ma u malaynaa inuu daarood harab jiidayo run aan ii sheegayaa haku kasoomin nin daarood har u jiiday anuma soo arag xataa ma raacaan in har u jiiday soo arag. Marka caadifada intii la iska daayo dardaarankayga ugu dambeeya weliba saaxiibada kaleo soomaalida waa neceb tahay Puntland aan kula dardaarmay. Puntland waxaa oran lahaa marna yaysan aqbalin nidaam soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saarantahay. Soomaalinimo lagu orkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballo badan hadhowna aan la waadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda dadka waaweyn wax garadkaa lama hadlaan caruurta iyo habro aan warhayn oo t v-ga iyo aan fiirsan waxaas u sheekeeya dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga waxaan ii sheegayaa dadkiina waa nila gacan dhaaf haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka xamar jooga aan noqon lahaydeen oo kaleeto iyo haddaa damiir yeelanayd horta ninkii inii taalla wixii dhacay sideetamaadkii hadday soo noqdaan waa waxaan anagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lagama taabtaana raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro haadaan in lagu dhaco anagu ma ku talinayo. Soomaali aan jecelnahay haadaan lagu dhaco ma ku talinayo. Waxaa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan
وحي قرنال احترامه يمدان وحن قبا حوق وحصارتان بنتلان يجريتان كذا ناس وسلامتي وسلام عليكم.